السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا جوا رحمي يوسف جمعة لكم صور وهذا ورك تي في قرن كقضى بدينا نوح وين مدحوينها جمهورية الفدرال كبروفيسور حسن شيخ محمود وكقيب قلية مرتضى فريد طبنات شركة إيجاد أيا وحا وكهاللي قولها أمنية سياسة يكود لابستي دولة الصومالية كسمها مدحوينها جمهورية أهنا قدومية قولها شعبك ومانت شر قدومية كلن قدق جوكت داي سؤالك ويدينيين رئيس الوزارة هدالك دنك كلي رئيس الوزراء دلك يا وحى ودا فري حفيز كجر مقل كهية دنيزة وكل جواب دونا عبش هذا بل شذا أخبارات كعالم كهني سجد بين دونا نو حكم ده رئيس الوزراء هراء دلك الطلياني جو جيريو ذي قطب ضاي قطب كلي وان جرو وذين دمستيرو إن شاء الله. كنت أكثر مرة كلا يورك وأنا ميستران مدحوينها جمهورية فيدرال كاسو ماليا بروفيسور حسن شيخ محمود يا وحو كقيب قليا مرتضى أفريت بناد شركة إيجاد وحو كهالي قولها أمني سياسة دا يكوتي لابستي دولة الصومالية يوهل قنكا لوغا حرين يو أرقا حسد دالكا أفينكا ورفافينتا مدحتو يدا دالكا مدني عبد القادر علي الديقة يا ورباهين توحى وكغور ما وحيا به مهم سنة أو كهالله مدحوينها مدحوينها جمهورية الفدرالية الصومالية مدني حسن شيخ محمود أو كقيب قليا ميرتدى أفري طبنات شركة إقد أيا لو ذاقي مدحوين ياشا يهجام ياشا دلالك قبلك قولها أمني يا سياسة ديد أي كنت لابسطي دولة الصومالية يهلقنك دلالك لقاك حرين يو أرقح سيد على الشباب مدحوينها آيات المامي إن قولها وضطشي وقرنكو أي قاتين لحكولان تانيو مركي ديبلو دورتي تاس أو كترجمي ساسيدو ودونيو إنو مدايو ودودا أي أقلق السياسة دايد إي هير فدرال إي هير دولة دوليد سيد دالكا إي دادكا صوماليه دايو هيلان حسلو نيدا إي هور مركا أي مدينيهين مدحوينها آيات المامي شركي دوان أي سوي مادين قولها وضطشي قرنكو أي سعودي إنتي ودا حيسي أفر لباتنكا إلا تدو لاتك بيشي مي إنو ها ميد مهيمد آدوين ولا هجيد سعود كاد اسمها قرنكا ما دام او هرسيدي إن لسكرة عوض دور شقف يعوضه وكاد عضا الصوماليا هيدها فدرالك او اي كم ديهين بارلمانكا ولها وذسيردة اي قد يدا مدحة بنان اي دي بو ايجيست الدستوركا ايو مدحوينو تلمامي اني حد كوهو ليهين داغن قالك هشيسكن يدو لا تشيو يدودوكو سابسن ارمها سي اي سعودان مدحوينها جمهورية دا ايا شاقي ان دولد الصوماليا أي وضوه القلق قرشيسن أو دلك لقى حرين يو أرجح سد على الشباب وجي قال بعد إيه دقال كنا للك عشان يو دولدها جيبوتي إثيوبيا يا كينيا يدو أي قرشياش أس أي بربر سعودان هيكسي يكو آدن حاسلين تأمريكا عاصمة دا أو لو حقيجي إيضا ما ديرا دا أو لو حلصاري مدحوينها أي وحا أو دول استاقي سلامر كان أو تلمامي مهمة دا أي لا دحاي قوبها يو ديغان ندا إذا من حوق دالك الصوماليات إيا شعبك الصوماليات أو إسكاشانا يا أي حريين إن لا يمان تاي حريهين تاكا كمدانا إيسان الشباب ديب قصو اللابن سدوك لما دحوين حاشق محمود أيا هقامياشا دالك إيقد أو قبر بحيي ديباتا دا كتاقين مقالة اللاس عانود قبل كصول وحونا أحسي إنا يعقبات كتاهي نبادا يحسلوني دا صوماليا دولدنا أي دادال مغضوكو بحنيسو سدو لو جوجين لها علادة ميسك وضح هذا الكلام اللي سووه كين لها لبضع لنا. مدحونها جمهورية دوحة وقرب استاق أموجي ضلك عن ولا لها النهاية السودان وتقال كصعدو. وحب بقاذية ضغن قالك هيسيادة نبضات ضلك كوفرت السودان إيتوبيا. سوقو باقي إيجاد إن أساس النقطو حالك عقبتها سامين تكله قبلك. سلام إذا يقر شياش اللجوء جهيو رئيس جنك عشان لها. سمها مدحوينها جمهورية دا اهنا قدوميها قولها شعبك برلمانك فدرالك ايا شير قدوميي كولنك جوكتا دا اه او سؤال لغوي دين ايه رئيس الوزارة هادالك سدو قوار ما يوريها يغا ابراهيم قود لإسحاق كوسمها مدحوينها جمهورية دا اهنا قدوميها قولها شعبك اي برلمانك جمهورية دا فدرالك اي سوماليا مدن شيق اذن محمد نور شيق اذن مدوبي ايا شير قدوميي كلنا عادي هين او قديقة جوكتدة قولا شعبك كويا شاي حارونتا قدون كايو قديا دا فيلا هرقيسا وحانا كلنا كاقايب قشاي قدوميي كحوغين كاكوباد قولا شعبك سعدي ياسين حاجي سمتر كلنا كوها كلنا كاسدحادين عادي هين او قديقو ياشو
waxa uu ajendihiisu ahaa su'aal weydiinta ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya mudane Xamse Cabdi Barre oo kulanka joogay waxaan xubnaha gudiga ee ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ugu horeen ka dhageysteen warbixin ku saabsan hormarada laga gaaray dagaalka qawaarishta dalka looga xureynayo iyo in shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogan adeega dawladnimo la gaarsiiyo sidoo kale kulanka inta uu socday xubnaha gudiga joogtada ayaa ra'iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre weydiiyay qorshaha xukuumadiisa ee ku aadan u diyaar garowga la xisaabtan dhaba iyo kor joogteen golaha uu ku sameeyo hay'adaha kala duwan ee dawladda taasoo dubdhexaad u ah wada shaqeynta golaha shacabka iyo xukuumadda sidoo kalena waxaa kulanka inta uu socday looga hadlay in heshiis walba ay xukuumaddu gasho la horgeeyo golaha shacabka ee baarlamaanka dalka si habraac uu u baahan yahay loo marsiiyo gudiga joogtada iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee soomaaliya ayaa isku afgartay in golaha wasiirada ay u diyaar garoobaan haddii kulan su'aal weydiina loogu yeero waqtiga ku habboon iyo inuu wanaagsanaado wada shaqeynta xildhibaanada iyo ciidamada ammaanka caasimadda sugaya maadaama dawladdu ay soo saartay awaamiir amniga caasimadda lagu xaqiijinayo sida uu marka uu kulanka soo gabagabay kadib warbaahinta qaranka u sheegay xildhibaan maxamed cabdulaahi xasan nuux oo ah habdhowraha golaha shacabka ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka soomaaliya maanta ay taariikhdu tahay 12-ka bisha lixaad sanadan 2023 waxaa noo bilowday kulan aan caadi ahayn oo gudiga joogtadii ay la kulmayeen ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya kulankan ayaa wuxuu ku saabsanaa saad ogtihiinba kalfadhigan saddexaad ee baarlamaanku wuxuu ku saabsan yahay ka shaqaynta arrimo muhiima arrimahaas ugu horeeyo wax ka bedelka dastuurka iyo sidoo kaleeto kor joogteynta iyo wada shaqeynta xukuumadda iyo golaha shacabku ay ku matalayaan shacabka Soomaaliyeed oo ah in warbixin badan uu ka helo golaha xukuumadda waayo waxyaalo badan waxaa loo baahan yahay in si wada jira loo gaadhsiiyo meelaha ay marayaan shacabka waxaana ugu muhiimsanaa arrimahaas in laga dhageysto xukuumadda ee golaha wasiirada warbixino ku saabsan hadday ahaan lahayd arrimaha quseeya la dagaalanka argagixisada iyo khawaarijta ee ay xukuumaddan horumarka badan ka samaysay iyo hadday ahaan lahayd arrimaha sare u qaadista dhaqaalaha iyo nolosha ee shacabka iyo hadday noqon lahayd heshiisyada caalamiga ee ay dawladda federaalku la galayso dunida inteeda kaleeto oo ay wakiil uga tahay xukuumadda in arrimahaas oo dhan ay gudigu u soo jeediyeen ra'iisul wasaaraha inay warbixinada noocaas u diyaar garoobaan wasiirada xukuumaddu kolba wasiirkii muhiim u noqda inuu yimaado golaha ee lagala hadlayo waxyaalahaas quseeya Soomaaliya iyada oo runtii ra'iisul wasaaruhu waqti badan uu gudiga joogtada la qaatay su'aalihii la weydiiyey waxaa ka mid ahaa wada shaqeynta xafiisyada hay'adaha xukuumadda iyo baarlamaanka wada shaqeynta saan ognahay waxaa la hakiyay ciidamadii qoryaha waaweyntay iyo ciidamadii la socday istaafyadii tirada badnaa ee dadku wateen maadaama la hakiyay ayaa waxaa laga wada hadlay xildhibaanadu qaabka ay ula macaamilayaan hay'adaha amniga iyo waxyaalaha kaga soo kordha sidii ay si ku habboon uga gudan lahaayeen waajibaadkooda dhammaan su'aalihii la weydiiyey ra'iisul wasaaruhu iyo warbixintii isaga laga rabayba si aad u qurux badan ayuu gudiga ugaga jawaabay waxaana la isla gartay kolba sida ay noqotay ugu habboonaato wasiirada laga rabo warbixinada inay soo gaadhsiiyaan golaha in loo soo gudbiyo xukuumadda inay xukuumaddu soo gudbiso codsiga uga taga gudiyada ay quseyso ama baarlamaanka si guud intaba inuu kula dardaarmo ra'iisul wasaaraha wasiirada inay dowrka ugu habboon ee la shaqeynta warbixinada muhiimka u ah iyo wixii laga qabo wasiirka kolka isagu shaqada ku jirta nooc kasta oo ay noqdeen su'aalaha la weydiinayo inuu diyaar u noqdo waqtiga ku habboon runtii golahu iyo gudoonku wuxuu u mahadceliyey ra'iisul wasaaraha
وأن هري لوجسي شيجين كلن كمانتا لكن حلو إنه رئيس الوزراء هو شيء قدومي هقولها شعب إنه لا كل ما قدرت جوكت هذا رئيس الوزراء هرمت تاكو أمانة أو وقت لاقب طيب هري كيمت سؤاله لو ودي يضو حلو إنه قدرت جوكت سؤال بدنا يوديان سؤالها صالح حجري إنه وحلا جودي حال هذا هو تنكو مرايو إيو إن أرمها لدقالن كارجك حسدو قولها لقى قاري يملها إمرأيان يوحى الله في ليه مستقبلك إن لقصوا أفجرا لا تقالن كخوارجته رنت يسقونا سدة فورا أو أي ذلك هاين جدجو أيوه هلا رمهاس جدجونا وحي شجعن لحساب تنكا أما إسحق ورئيس قال جرب حكومته إنه النقضاء أن مين لو قدر ترجلين هيو كلمها كجأدن قرها شعبك يدن أجن هاي خلفان يجي كان كهري إن جد جدية الجوك تذا يقالوا هو أيكم مشغول صنايعين شروع آذيات هرتبين أول هاد وضنكا وأيكم حنايعين الرماه دين عفين تا الرماه سكورة تجا أو كل كعنة اللي قلت جري لكن أي نقد أنطا خلفان يجان سدحات إن سؤاله أي كبد الأذان كواس أو لحيلان الرماها إن دستوركا iyo arimaha wax ka ogaanshaha marxaladaha ay marayso horumarka iyo barnaamijyada laga gaarayo dhinaca talaabaqaadka shicibka dhankiisa loo qaaday aad iyo aad baad maasantiin kulankiina intaas ayuu maanta noogu ekaa waxa shacabka oo kal fadhigii labaad ee kan ka horeeyay meel mariyay shuruuc muhiim ah arimaha dhinaca fiinta amniga iyo la dagaalanka argagixisada ayaa kal fadhigan saddexaad xoog saari doona wax ka bedelka dastuurka iyo sidoo kale la xisaabtanka xukuumadda iyo kor joogteynta ee kala duwan ee dawladda Ibrahim Gudna Ishaaq raadiyo telefishinka qaranka Soomaaliyeed xarunta Villa Hargeysa Muqdisho dhanka kale ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu daafuray xafiiska garmaqalka hay'adda NISA oo ka jawaabi doona cabashooyinka bulshada sida رئيس الوزراء حكومة الجمهورية الفدرالية الصومالية مدن حمسة عبد بره ومنطقة كرمير كتجا حرون تهيدا نبصود يسردون كقرن كايا دافري حفيز كجرمقل كددوينها حفيز كجرمقل كددوينها أي شقد يسطهاي قبشة عبشوين كددوينها يكوسابسا حد جذبيضا يجلان عيدا مذا يكدن كاه حقوق ذي حريات كأساسي كاه ee muwaadiniinta iyadoo dadweynaha Soomaaliyeed ay si toos ah u soo wici karaan xafiiskan xafiiskan sida ay muuqataan laba hadaf ayaa laga leeyahay inuu fuliyo mid waxa weeye in ay shacabku ay u soo cawdaan soo sheegtaan hadii lagu qaldamo oo dadka u adeegaya ay wax ka dhacaan inay soo dacwoodaan soo sheegtaan la soo xiriiraan oo yiraahdaan waxaasi gar nagu aha qaladkaas aan dhacay saas uu xujiraa waa arrin cad marka waxay dadku ka soo dacwoonayaan ku takrifal awoodeed oo dhacay ayay dadku markaa ka soo dacwoonayaan gaabis jira ayay ka soo dacwoonayaan waxaa laga yaabaa inay dadku la soo xiriiraan hay-adda oo yiraahdaan saraakiishiina ama askartiina meeshaas joogtay haddii loogu talagalay checkpointkaas inay wax baaraan waxba ma baarayaan marka waa dacwo ka imanaysa dadka oo hay-addana mas-uulida wax ka dhacay ay dadku ka soo dacwoonayaan waa qodob oo u badan ku takrifa la awoodeed saan sheegay midka kalena waa in ay dadkii ay amniga waxay qayb kaga qaadanayaan oo ah yacni amni darradaasaa jirta ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ku amaanay hay'adda nabadsugid iyo sirdoonka qaranka hirgelinta xafiiska garmaqalka dadweynaha oo ah mid adkeynaya kalsoonida shacabka Soomaaliyeed ku qabaan hay'adda hambalyo iyo bogaadinba inaan halkan u hibeeyo taliska iyo saraakiisha ugu horeeya ismaha guud oo kusoo fakarayay arrintan qiimaha badan sharafta leh wax weyn ka bedeli doonta
habdhaqankii hore iyo cilaaqaadkii ka dhexeeyey ciidamada amniga gaar ahaan hay-adda sirdoonka ee mas-uulida iyo shacabka soomaaliya. Marka waan kaaga mahadcelinaynaa adiga iyo tiimkaagaba waa ku mahadsan tihiin taliye. Marka in laisla jaanqaado oo hay-adaha amniga iyo shacabka iyo guud ahaan dowladduba ay isla jaanqaadaan ayaa loo baahan yahay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane xamse cabdi bare ayaa sheegay in horumaro la taaban karo ay ku tallaabsatay hay-addu sanadihii dhowaa, wuxuuna kula dardaarmay hoggaanada kala duwan ee hay-adda inay xoojiyaan dadaalkooda ku aadan kor u qaadidda amniga qaranka. Waxaan kula dardaarmayaa hay-addan waa hay-addii dee wadatay magaca sugidda ammaanka qaranka. Waa hay-ad aad iyo aad muhiim u ah dalka. Marka hay-addan waxaa guul ah inay hadda ay sharci ku dhisan tahay, inay dabran tahay, inay xuquuq leedahay, waajibaadna korkeeda saaray. Marka cabsidii dadka Soomaaliyeed ay hay-adda ka qabeen iyo shakida ay ka qaban jireen waxaa soo afjaray ansixintii iyo samayntii iyo yeelashadii sharcigaas uu yeeshay dalkan ayay soo afjartay. Sidaa darteed hay-addii waxay u soo dhawaatay oo soo degtay in ay level 3 usoo degto iyo level 2 oo soos usoo degto oo ay shacabkii usoo degto. Marka way dhahdo marka kalsoonidaas iyo geesinimada ay muujiso ay dhahdo halkaasaan degnayn laandheeran bandegay baan ahaye ii soo sheeg waxa ku haysta. Xildhibaanada gobolka Geedo ku matala baarlamaanka federaalka ayaa waxa ay war saxaafadeed soo saareen ku taageereen maamulka cusub ee gobolkaasi uu magacaabay madaxweynaha Jubbaland iyagoo madaxda qaran kaga mahadceliyay dadaalkooda. Sidoo ku warramaysa wariyeena Xamdi Buraale. Xildhibaanada dowladda federaalka ee Soomaaliya ku matala gobolka Gedo ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxa ay ku soo dhaweeyeen maamulkii dhowaan halka uu magacaabay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe. Waxa ay bulshada halkaa degan ugu baaqeen inay la shaqeeyaan maamulka oo ay sheegeen inuu ku soo aaday xilligii loo baahnaa, iyagoo dhinaca kale ku bogaadiyay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya mudane Xashim Maxamuud doorka uu ka qaadanayo mideynta shacabka deegaanada Jubbaland. War saxaafadeed ay si wada jira u soo saareen ayaa waxaa warbaahinta u akhriyay Xilaman Cabduqaadir Jeelaani. Kow, waxaan soo dhaweyneynaa maamulka cusub ee dowlad goboleedka Jubbaland u magacowday gobolka Gedo. Labo, xildhibaanadu waxay u soo joodinayaan bulshaweynta gobolka Gedo inay la shaqeeyaan maamulka cusub ee loo magacaabay. Saddex, xildhibaanadu waxay kula dardaarmayaan maamulka cusub ee gobolka Gedo inay la yimaadaan hufnaan, howlkarnimo dheeri ah, si saxna u gutaan waajibaadka loo idmaday. Afar, xildhibaanadu waxay ugu baaqayaan xukuumadda federaalka ah dowlad goboleedka Jubbaland inay si degdeg ah u fasaxaan dhammaan mashaariicda gobolka ka xayiran si bulshada gobolka uga faa'iidaysato. Shan, sidoo kale xildhibaanadu waxay soo joodinayaan in amniga iyo kala dambeynta gobolka Gedo si buuxda gacanta ugu soo dhigto dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, maadaama qaybaha kala duwan ee ciidamada amniga ay hoos tagaan dowladda federaalka ah. Ugu dambeyn, xildhibaan Nuur Axmed Diiriye oo ka mid ah xildhibaanada maanta war saxaafadeed ka soo saaray ayaa waxa uu bulshada halkaa degan ugu baaqay in ay la shaqeeyaan maamulka cusub ee halkaasi dhowaan loo magacaabay. Soo dhaweeya maamulka cusub ee la idiin soo magacaabay si hufan u soo dhaweeya, weliba waan garan karnaa in aad fahmi kartaan culaysyada jira. Sidaad ogtihiinba, gobolka Gedo muddo laga joogo dhowr sano maamulkii ka dhisnaa waxaa lagu wareejiyey awoodda dowladda dhexe. Haddana sidaad idin muuqata waxaa soo celiyey dowladdii dhexe oo runtii ka qayb qaadatay arrimahan maamulka in ay hore u socdaan bulshadii si xal loogu helo. Runtii waxaan leenahay annaga xildhibaanada arrintaas dhammaanteen waan ka qayb qaadanay, waana muhiim in loo helo maamul gobolkii sababtoo ah
dadkii hadii ay mashaariic tahay hadii ay tahay hawlaha kale ee binaadnimo ee gobolka ee wadooyinkii laamiyada ahaa dhamaan way isku xannimeen arrimahaas marka waxaan leenahay bulshada gobolka gedo soo dhaweeya maamulka qaybta idinka aadana ka qaata xamdi mahadiiri warbaahinta qaranka mudasho kulan maanta ay yeesheen guddiga joogtada ah ee aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ayaa warbixino looga dhageystay kadib markii uu soo dhamaaday kulankaasi waxa warbaahinta qaranka la hadashay habdhowraha golaha senator Zamzam Ibrahim Cali maanta oo taariikhdu tahay 12 June 2023 waxaa noo qabsomay shirkii guddiga joogtada ah sida caadada ahayd waxaa shir gudoominayay gudoomiyaha aqalka sare gudoomiye Cabdi Xaashi Cabdullaahi waxaa goobjoog ahaa gudoomiye ku-xigeenka koowaad iyo kan labaad gudoomiyaha wuxuu marka ugu horeysa boogaadiyay guddiyada qaar oo runtii waajibaadkoodii gutay si fiicanna shaqo wacan ula imaaday dood dheer kabacdi waxaa laga dooday in ay guddiyada dabagalaan shuruucdii golaha uu ansixiyey si guddi walba uu u dabagalo sharcigii uu quseeyey iyo wasaaraddii uu kala shaqeeyey si loo hubiyo shuruucdii la ansixiyey wixii dhaqan galay iyo wixii aan dhaqan gelin halkaas waxaa ka soo baxaysa isla xisaabtan waxaana la ogaanayaa shuruucdii uu golaha maray markii la ansixiyey kabacdi maxaa hirgalay maxaan hirgelin wixii hirgeli waayeyna sababta caqabada meesha ay ka jirto si loo ogaado waxaa kale warbixin laga dhageystay guddiyada qaar guddiga arrimaha bulshada oo kale oo runtii kormeel ku tageen gobolka Bakool iyo gobolka Shabeellaha Hoose ayagana warbixintii ay soo gudbiyeen waxay ahayd warbixin waafiya ugu dambeyn waxaa la isla go-aamiyey in maadaama lagu jiro xajkii xilligii waajibaadka xajka la gudan lahaa in fasax yar oo gaaban la galo uu ka bilaabanayo 15 bisha lixaad hadduu ilaah yiraah 2 bisha 7 dib loogu soo noqdo golaha si loo dardargeliyo howlihii u yaalay aqalka aad iyo aada umahadsantihiin ergiga gaarka ah ee xasilinta iyo ilaalinta arrimaha rayidka maxamed cabdi waare ayaa shir gudoomiyey kulan looga hadlayay xasilinta iyo xoreynta deegaanada koonfur galbeed kadib markii kulankaasi soo idlaaday warbaahinta ayuu la hadlay alxamdulilaahi rabbil caalamiin waxaan dhowrkan maalmood waxaan safar aan ku joognay magaalada baydhabo caasimadda maamul goboleedka koonfur galbeed run ahaantii intii aan joognay waxaan la kulanay mas-uuliyiin fara badan oo ugu horeeyo madaxweynaha dowlad goboleedka mudane cabdixasiis naftagareen iyo wasiiradiisa waxaan soo booqanay barakacayaasha iyo dadka iyadoo bawile mataqaana operationadii aysan bilaaban ay saameeyeen barakaca iyo dhibaatooyinka ka jira degaanada waxaan la kulanay wasiirada ee khusayso arrimahan iyo ciidanka booliiska taliyaha iyo taliyaha ee muxuu ahaa xoogga dalka Soomaaliyeed si aan isula meel dhigno baahiyada loo qabo xasilinta oo ay ugu horeyso abaabulka xoreynta xasilinta amniga cadaaladda maamul kumeel gaara u samaynta wadahadallada iyo dib heshiisiinta mashaariicda ka faa'iidaysiga ee nabadda iyo horumarka iyo ugu dambeyn in muxuu ahaa loo sii gudbo mashaariicda horumarinta waqtiga fog maamulka fog isdoorashada iyo caadi ahaanta nolosha in sidaas mataqaana geedi socodkaas dheer sidii muxuu ahay loo qaadi lahaa waxaan runtii isla falanqaynay oo isla meel dhignay baahiyada sida mataqaana ay arrimuhu u kala horeeyaan sida loogu baahan yahay raadin dhaqaale iyo resource mobilization sida loogu baahan yahay isuduwid iyo jid islaqaadid sida loogu baahan yahay in beesha caalamka iyo dowladda Soomaaliya isku aragti ka noqdaan arrimaha xasilinta runtii arrimahaasoo dhammo si wanaaga oo is-afkarada ayay noogu dhammaadeen waxaan runtii aad aan mahad ugu celinayaa madaxweynaha dowladda koonfur galbeed mudane cabdixasiis naftagareen iyo wasiiradiisa
iyo agaasimayaasha iyo taliyayaasha guddoomiyaha maxkamadda dhammaan intii macluumaadka iyo daraasaadka aan ka qaadanay oo runtii qayb weyn ka noqon doona diyaarinta iyo isku dubaridda barnaamijka xasilinta dowlad goboleedka koonfur galbeed. Aad aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. tababar ay ka qayb galayaan suxufiyiinta furimaha uga soo waramay warbaahinta qaranka ayaa tababar looga furay magaalada Muqdisho, siduu ku waramay wariyaheena Maxamed Nuur Johannes. tababarkan oo kor loogu qaadayo xirfadda aqoonta ee heerka tabinta barnaamijyada la xiriira dhinaca idaacadda iyo telefishinka ayaa waxaa ka qayb galaya warfadiyaanada warbaahinta dowladda ee guud ahaan uga soo waramay gobolada dalka iyo gobolka Banaadir xilliga furumaha dagaalka oo ay dowladdu kula jirto kooxaha qawaarijta ee Al-Shabaab. Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta furay tababarkan oo kor loogu qaadayo xirfadda saxaafadda oo ay ka faa'iideysanayaan ugu yaraan 30 saxafi oo ay ku jiraan warfadiyaanka ka soo warama furumaha dagaalka ee ka dhanka ah qawaarijta. Seminaarkan oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska ayaa waxaa ka qayb galaya saxafiyiin ka kala socota dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle, gaar ahaan kuwa warbaahinta qaranka uga soo warama halkaasi iyo gobolka Banaadir. Muddo shan cisho ah oo tababarkan uu socon doono ayaa duruusta ku wajahan ee ay qaadan doonaan. Ka qaybgalayaasha waxaa ka mid ah hababka curinta sheekada warka, sida loo sameeyo qaybaha kala duwan ee muuqaalada, iyo guud ahaan barnaamijyada ka dhanka ah argagixisada, gaar ahaan qawaarijta Al-Shabaab. Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska mudane Cabdullaahi Xayir Ducaale oo ka hadlay munaasabaddan ayaa sharaxaad ka bixiyey tababarka maalmaha uu soconayo faa'iidada aqooneed oo ay warfadiyaanku ka heli doonaan, isagoo sheegay in muhiim ay u tahay la dagaalanka kooxda qawaarijta ee argagixisada ee Al-Shabaab. waxaan jecelahay tababarkan intuu socdo inaad si fiican uga faa'iideysan doontaan idinku awlo mihnadan ka shaqaynayay, in wax idinka kordhaan. Waxaa kaloo si khaasa ugu saabsan yahay dadka ka shaqaynaya goobaha furimada dagaalka ee warar ka soo tebinaya ama waraysanaya dadka ka soo goosta ama ka soo gala khawaarijta oo hadda waqtigoodii gabagabo marayo, ama dadka iyagu isa soo dhiibaha ahaadaan ama dadka dagaalada lagu soo qabtay ee dhaqan celinta loo sameynayaha ahaadaan. inta tababarkan socdo waxaa ku dhex jira field trip oo u aadaysaan wixii halan ku barateen maalinta Arbacada ah, inaan waraysiyo iyo sawiro iyo wixii halan ku barateen oo dib u tafatirtaan inaan maalinta Arbacada ka soo qaataan magaalada meelo kala duwan, kadibna maalinta Khamiista soo bandhigtaan idinkoo tiimam la idin kala qaybin doono, kuwaasoo qaar ku guuleysan doonaan inay wixii loo diray ee halkan lagu tababaray si saxa uga soo bixi doonaan. Wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska mudane Daa'uud Aweys Jaamac oo si rasmi ah u daahfuray tababarka saxafiyiinta ayaa ku booriyay in cilmiga xirfadda ay ka korosadaan ay ku dabaqaan howlaha loo igmaday, gaar ahaan saxafiyiinta si dalka looga sifeeyo arxanlaabayaasha Al-Shabaab. waxaa laga yaabaa 10 sano ka hor in bulshada ay ku nooleed wadci kale oo wadcigaas u baahnaa qaabkii loo tabin lahaa in dadka isweydiiyaan. Maantana waxaa taagan wadci kale, wadciga koowaad oo ah arrimaha amniga iyo sida loo soo tabinayo iyo dagaalka dowladda ee ku xoranaysa dalka. marka waxaa loo baahday in wariyaashu ay helaan qaab ay ku soo tabiyaan wararka si hufan oo ay ku gaarsiiyaan bulshadii ay u shaqaynayeen. idinkan waxay idin noqonaysaa faa'iido, bulshadan waxay helaysaa wixii socday oo faahfaahsan oo casriyeysan. saas darteed ayaan ugu talagalnay tababarkan inaan halkan idin suukin keenno oo aad kororsataan mihinadihii aad ku shaqaynayseen inaad dib boorka uga jaftaan. ujeedka laga leeyahay tababarka waa intaas. qaabka loo diyaarinayo tababarka runtii agaasimaha qaabka u faahfaahiyay runtii waxay ahayd mid aad u soo jiidasho leh, sababtoo ah markaad intaad qolka wax kusoo barato, fasalkeed wax ku barato, aad inta dibadda u baxdo, maalinta ugu dambeysana wixii aad baranaysaa iyadoo barnaamij isku xiran soo bandhigto, dhiirigelin idin noqonaysaa, waxay kala idin siinaysaa kalsooni ah in wixii cusba aad barateen aad si sahlan ugu dabaqi kartaan marka aad ku jirtaan qolalka productionka ama qolalka wax soo saarka. taasaa ujeedka laga leeyahay. waa in sida saxda ah tababarka loo bixiyo ah in fasalka wax lagu qaato,
بنان كتلا بحو على صوت دياريو كدبنا وحيلة تجابي عدقون ولي قلين قولكي أما بماشي استودية رسمي dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dagaal guluf xoogan oo ka dhan ah argagixisada qawaarishta al shabaab ka wada gobolada dalka iyadoo dagaaladaasi qayb ka mid ah ee kooxda shabaab oo dhibaateeyay shacabka Soomaaliyeed laga saaray qayb badan oo ka mid ah deegaanada koonfurta Soomaaliya halka oo in ku dhow 5 milyan oo qof maanta ay xor yihiin isla markaana ay dareemayaan nabadda iyo xasiloonida kadib al shabaab markii laga saaray deegaanadii ay haysatay maxamed noor maxamed abuukar warbaahinta qaranka garoonka aadan abdulle muqdisho warka habeen ee tv ga qaranka ayaa daawaneysaan imi ka soo wararka dibadda ra'iisul wasaare hore ee dalka talyaaniga ayaa geeriyooday kadib xanuun ku soo booday ra'iisul wasaare hore ee Talyaaniga ee qabiyay saaxadda siyaasadda ee dhaqanka Talyaaniga isagoo iska riixaya fadeexado sharci ah ee kuwo gogol dhaafa oo dhowr mar lagu eedeeyay ayaa geeriyooday isagoo 86 jir ah sida uu xaqiijiyay fiyankiisa ganacsada ka taajiray warbaahinta ayaa jimcihii la dhigay isbitaalka magaalada Milano si loogu sameeyo baaritaano tijaabaha cudur uu qabay dhigista isbitaalka ayaa timid 3 toddobaad kadib markii laga soo saaray isbitaal kale oo Milano ku yaala oo ku jiray 6 toddobaad markaasii oo dhaqaatiirtu ay sheegeen inuu qabay nooc naadir ah oo ka tirsan kansarka dhiigga ra'iisul wasaaraha geeriyooday ayaa waxa uu geeriyooday caafimaad darreysay oo ay ku jiraan qaliinka wadnaha looga sameeyay 2016 ilaa 2020 kadib markii uu dhacay fayraska corona inkastoo dib loogu doortay sanatarka Talyaaniga sanadkii tagay aad ayay u adkeed in fagaaraha dadweynaha ay ku arkaan hayeeshee waxa uu ahaa madaxa rasmiga ee xisbiga garabka midig ee Forza Italia iyo saaxiibka dowladda isbahaysiga ee ra'iisul wasaarahaasi waxa uu Talyaaniga xukumeeyay 3 jeer intii u dhaxeysay 1994 ilaa 2011 isku geys waxa ay noqdeen 9 sano hayeeshee saameyntiisi siyaasadeed ee dhaafsiisaneed siyaasadda sababo la xiriira inuu xiriir la lahaa telefishinada wargeysyada iyo kooxaha kubadda cagta waxa uu ka tagay maarta oo ah gabar 33 jir ah oo gacalisadiisa ahayd laba xaas oo horay iyo 5 caruur ah qaarkoodna ay maamulaan ganacsiyo lagu qiyaaso lacagahooda 7 bilyan oo euro gudaha warkii way idinkaga imaanay TV-ga qaranka xarunta dhexe ee Muqdisho waa nageynta oo aad ku maalsantiin daawashadii la socodka warkeena.